وحمانتا مامول مغاليد كتوك وچاليد دول ديگان كسوماليدا كقبصونتاي مناسبات لغو أبال مرني مامول كمغاليد توك وچالي سوى غاسمين شقالها مامول كمغاليد توك وچالي ويسكو اسكو حلقامي مناسبات نو كقبصونتي هول كمامول كمغاليد توك وچالي الدول ديگان كسوماليدا ايا وحا كسو قيب غلي سلادين تردقنكا ورورادا حوينكا دالي يرادا يوليبا مامول كمغاليد توك وچالي دول ديگان كسوماليدا مسولين تال كاسيكاد لو هذا الكسكي كالدنبي ايا ايق وحا كم مخراتك عن اسلام مركزين أي حسين وحقبت كل طابن كريف مسؤولين تبغى تشالي الدولة دي كان كصومالي دا يجوا عرما أسي عرما كلا كهاد لينا وحيد أهلي أدوى ثم أسدي وحي هم أزوم حتى الوقت يتوقع يتوقع ما أنت الوقت يتوقع يتوقع حتى الوقت يناهي بجد ما ينادو أولو يوم ناهي ما خلا أغوص ما يبغالوني بكالك يتفهم إلا إلا أسكوب مينك magaalada nimanka qaybto wax badan ayaa isbedelay hormar balaaran oo dhacay badan leba ka qabsoomay walaa miisaaniyadeenu ay yareyd oo wax inagu filan ama aan mashariicayna qaha qabayno aan la nasiib haddana wixii yaraa in haysanay wax muuqdo oo taabagal ayaa laga qabtay inagu ina wax qabsanaa loo baahan yahay wax badan waxaan codsanayaa inaan bedelo dhinaca haweenka een ururada haweenka ee kala bedelay inay magaaladeena intee guntiga dheesha iskaga dhigno marka ayuu inagu maamulka amaan haday tahay waa la jeediyay laakiin aanu midayn baa ku darayaayo waxa ku darayaa wajale marxalada badan bay ka soo gudubtay dhalinyarta reer wajale maanta waxay is ogaadeen markii hore wajale waxa laga xawa xarun ganacsi kaliya dadku waxay moodayeen inay xamaalo karaan halkan iyo inta ka maqanba aqoonyahanno reer wajale ah oo magaran saay aqoonta ay hoos bale ayaa joog waayo naxa waxa aragno fiican oo la ino qabtay waxa magaaladeena ka dhigan waa lugnay miisaaniyadda way noo soo shubay waa lugnay maxay ahaydeen hadaba maxay noo yeelaynaa fadhiga inaan ka tagno maamulka in lagu aqoono qoro meesha deysta fiican dhaliishiisa oo qaar oo la sheegay waa la soo fadhiisiyaa meel hadda dowladda ma qabta qof ku dhashay magaaladii sawirka ka bedeli kara oo ya farqiga u dhexeeya in meel kale u dhigo maanta cadeynaysa halka badda lagu faa'iideeyay agoo weli badaa wada soo yidhi magaalada tuba jaale wax badan la ka qabalo sanadka 2012 ka dhacay ayaa dumada ayaa kama qulana dumada shacabka kana xaltada iyo culimaadiinka iyo salaadinta waxa ka qotareena sanad ka aan qorsheysan la ka qayb galka dadweynaha ee xukunka saaran miisaaniyadda la qabtay sanadka aad bay u yartay mushaar ka badan sagalay tuun biyo weeyaan mashariicda dibadda ayaa jira tahay waxa laga marmaray in loo qabto kana ka qaybgalka dadweynaha qabalayada cidda qabalaya fariin biga een ila bilowro dhismi iyo baarto jaajuugii iyo agabkii kala waan hayna kolay gacan kala aan ka maamulaha inaan muleen anaan naga saab doogu xira ka maamulaha anagu kan mushaar hayay iyo ka dhigno ee wixii kala dheeray ayaan loo ayaan ku leeyahay kaabnaad kana dhigta shirka wadankaysan waxay ku saabsan tahay mahadnaq dhalinyarada soo abaabushay oo ay kuma jirteen wax qabadka magaalada laga fuliyay waxaan ka horeysiinayaa mahadnaqa koobaad waxa iskale ilaahay subxaanahu wa tacaala ay lagu kulmiyey ee isugu keenay madashan inaan horta mar wada mahadnaqda weeye marka labaad dhalinyaradu way mahadsan yihiin laakiin anigu waxaan leeyahay kamaaleeya ahaan inta maanta loogu mahadnaqayo ma mudnin ina loogu mahadnaqo intaa iyo in ka badan inaan magaalada ka qabanno waajibna saaran bay ahayd dhalinyarta aad baan ugu mahadsanagu mahadcelinayaa runtii siday fiicanay ku soo aabuleen laakiin ammaanta intaa leeg ta kale bulshada ku nool maamulka magaalada tuba jaale waxaan kasoo qaadanayaa inta muhiimka rawaayadan ku jirtay gaaranay muslim iyo gaalba maa yaqaano waxaan kaloo leenayaa laakiin waxay nabaraysaa ama ay na tusaysaa kartideeda iyo kalsoonideeda aan isku qabno aynu soo saaran karna runtii berihan dambe kadagalkaas bulshada sida muqadalu sheegay mahadsiiska maayadu ayaanu waxyaabo badan qorsheynayna insha allah inaan ku fulino badalkeliyan Khadar Abdi Abdullahi Television ka caalamiga badda 24 TV magaalada Togo Chale ee Erta Buuti
waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada oo ku geynaya halka ay diyaaradu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda Djibouti Sugar.